كم بوينتا تجد ماذا تذكيرا اد يا اد بارد كما هزاقينا ماي اهاي القرى سودوين ما انت وحي اهاي اسمو جين عودكا ديگا كان انا او يهاي كلميه اوي عود iya daqaale iyo diig baa hurayaan qaranka Soomaaliland arfuurta masiyo hooyada isseesata waayeelka soo duhaha aad iyo aad baan idinku mahadcelinaa jazaakumullahu khayr dareenkiina waa loo yahay qaranka halka ka joogta waa loo yahay idin ka baahan maanta inaad gunta ka soo ruuxaan oo carruurteedu marka keentaan waa loo yahay dareenka qaranka Soomaaliland dadka la dhaqantihiisa u dhaqataan intaba waa loogu yahay qur'aanku ka hadli doonaa qur'aanu tagaynaa midna waa ku daraya kaftaraho markii aan yaabeen war maxaa jeeda maxaa reer dadka loo soo raraya inanka aan wuxuu waay maabtiyaasha ay aray soo dhaweynaya inanka aan baa faaka ay sii seen soo maaha qur'aanu waa nuu sheeg waa in arkaysa waxa la idin rabaa hoggaamin walaaltinimo nabadgelyo codkan hoosi wacan loo galo dulqaad intaaba kow baa ka tihin oo hoggaan baa ka tihin aad iyo aad oo mahadsantihin burcana way noo taagan tahay dee bal idankaahina maanta yar dhaafisee ana abtiyaasha wada kasoota waxay sameeyaan hoy maanta waxaa jira ku tusay aday warna ciyaarahaagiiba mise wax kalaad wadaa maya hooyo eeg halkan waxaad ku bixin kartaa lacagta leebka ta adeeg ta qadada xataa habaryar lacag wada ku dhex dirta barta break maantun baad war la timidee alla jisanida hooyo xataa lacagta wada ku dhex keensan karaa cid ku ogaanaysana ma jirto wallahi waa dax hooyo xataa halkan waxaad ka arki kartaa goorta habaryar lacagta heshay maasha allah durba way gaadhay baa filayaa eeg eeg imikaa tiina sawacayee oo goor muu yimid isoo kii maqnaa maya hooyo isla wuxuu inala isticmaalayaa afkan waa ka tos inoo soo wacaya oo reerkiiba halkan aad ka arkaysaa midkaad lacag u dirtay iyo kii kuu soo dirayba alla ilaahay waa dahab waa dahab waa dahab haye hooyo dahab alaas wallahi waa dahab hadda kala soo deg App Store iyo Play Store markasta meel kasta iyo waqti kasta badda cas 24 TV kaas oo wararka u dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba isdhex xilliga ay dhacayaan badda cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino fadlan subscribe saar gambalaalka riyad barteeda YouTube sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka badda cas 24 TV waa weelka waxa aad tabayso